dhismaha ballaaran ee ka socda xarunta Librariga Qaranka ee Somaliland ayaa maanta waxa booqasho ku yimid qaar ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku nool dalalka dibadda gaar ahaan wadamada Yurub iyo Carabta. ugu horeyna halka waxa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha Librariga Qaranka Somaliland Axmed Daahir Cilmi oo soo dhaweeyay dhismaha dabaqi koowaad ee xarunta Librariga Qaranka Somaliland oo gabagaba ku dhow. gudoomiyuhu isagoo uga mahad celiyay xukuumadda doorka muuqda ay ka qaadatay dhismaha Librariga Qaranka waxaana uu yiri waxa halkan maanta lagu soo boqday Dr. Cabdirashiid Sheekh Xasan iyo xildhibaan nada gobolka Burco odayada Sacuudiga ka yimid reer UK waxaan jeclahay inaan wada arkaysaan dhulka halkan intuu leeyahay iyo dhismuhu halku inoo marayo dabaqii koowaad ayaa gabagaba ku dhow ilaahay maada ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhulka inta leeg bixiyay dhagaxanayna la dhigay barjadkii u horeeyna ku daray waxaan halkan uga mahadnaqayaa kale wasiirka waxbarashada wasiirka maaliyadda labadooduba runtii juhdi xooga ayay nala galiyeen ilaa haddana aan wada shaqayn wanaagsan leeyahay wasiirka balaaninka shirkadda Telesom ee ku ballan qaaday lacag 20,000 ah oo dollarka Mareykanka oo jeclayna halkan uga mahadnaqo iyo 10,000 oo ilaahay buugaag baan iyagana ku bixinaynaa arrinkaasna waxaan jeclahay in shirkadaha kalena insha Allah rajo weyn baan ka qabnaa inay ku daydaan dhammaantood. dhankiisana waxa ka hadlay wasiir dawladii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo wax lagu farxo ku tilmaamay dhismaha Librariga Qaranka ee gabagaba ku dhow isagoo guud ahaanba bulshada reer Somaliland guud iyo dibadba ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha dabaqa labaad ee bilaabmaya isagoo ka hadlayna waxa uu yiri mar kale oranaya waxa weeyaan horta intii ka soo qayb qaatay imkadan ila jooga iyo in kale imka ila joogo dibadda joogaba wata aad iyo aad baad mahadsantihiin xaajadeennina way dhaqaaqday hadda waa taa yaani wax walba ay socdaan waxaan ka hadlaynaa library ma hayna dawladnimadeena iyo hawsheena oo dhanba imka way soo kordhaysaa wada aragteen waa dunyada oo dhan isku haysata hadda oo leeyahay wadankan maxaa xornimadiisa loo siin waayay maxaa loo haystaa marka taasina horta waynaad ogaataan qaar ka mid ah guddida Librariga ayaa mar labaad baaq u diray guud ahaanba bulshada caalamka iyagoo sheegay Librariga Qaranku uu sugayo gacanta bulshada reer Somaliland. Saciid Cabdullaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.